قال هنا هنا دورا نولا شنو كودستانتي نولا شنو كودستانتي نولا شنو كودستانتي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركز البرامج كنا دقالها يجنع سيا تضابط كنا برامج كنا دقالها يجنع سيا واحد ينقصه قادم دولنا ورمرنتا جنع سيا قفكا ramshka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa iska kaashaday ururka bangiyadu ee gaarka u leeyihiin ee SLBA iyo Radio Hargeysa. Markaynu ka hadlayno ganacsiga horumarinta qofka, waxaa loo baahan yahay arrimo badan oo ku taxliiqa sidoo qofku markaasi uu u horumarin lahaa ganacsigiisa markuu ka soo bilaabo barbilow ilaa bardhamaadkiisa. Balse marka laga hadlayo horumarinta ganacsiga qofka, waxaa ka hor iman karaya caqabado badan oo isla markaasi saameyn badan ku yeelanaya ganacsigaasi uu doonayo inuu bilaabo. Mar kale waxaan barnaamijkan aan ku soo marti qaaday Khaliif Sheekh Umar Nuur oo kamid ah isla markaasi dadka aqoonta u leh ganacsiga, isla markaasina ah gudoomiyaha baananka Somaliland. Ku soo dhawow Khaliif barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga. aad iyo aad baad mahadsantahay waana dhowahay waana kaaga mahadcelinayaa arrinka. Maadaama aynu ka hadlayno marka ugu horreysaba, waxaan jecelahay inkastoo aynu ka hadlayno horumarinta ganacsiga qofka, bal marka hore bulshada aynu fahamsiino waa maxay ganacsi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasan, aad iyo aad baad mahadsantahay. Haddaynu ganacsi ka hadalno, ganacsi markaynu ka hadlayna waxa weeyaan, horta waxaynu ka hadlaynaa hanti baynu ka hadlaynaa xasano, waxaynu ka hadlaynaa bini'aadam, waxaynu ka hadlaynaa shuruuc, waxaynu ka hadlaynaa culture. ganacsigu siday badanka dadkeenu u qeexaan si yaroo simbal oo fudud bay u qeexaan, laakiin ganacsigu ka ballaaran yahay. Waxaa jira xataa diin baynu ka hadlaynaa, oo ganacsigaagu ama akhru ku geynaa jamo ama wuxuu ku geyn karaa dicadaab. Marka ganacsigu horta picture ka weyn inay dadkeenu fahmaan oo ah inuu yahay dhaqan, inuu yahay dhaqaale, inuu dad la xiriiro, inuu hanti la xiriiro, inuu maal la xiriiro, inuu diin la xiriiro, inuu shuruuc la xiriiro. Marka haddaan iska soo koobo, ganacsigu wuxuu ka dhexdhacayaa laba qof, meeshana waxaa taalla hanti, waxbaa la kala bedelanaya. Sidoo adduunyadu markii hore kusoo abuurantay waxay wax ii bedelay, waa laga soo gudbay taas. Laakiin weli culture ahaan waxa aynu ku jirnaa dhaqankeena Somaliland, nooca hore ahaa ii bedeshaasunba ganacsigeennu uu ku kooban yahay. Haa, laakiin dunida iminka waxay marasaa hab la yidhaahdo service industry, waxa weyaan adeegyo ayaa loo gudbay. adeegyada wada aragta, adeegyada internetka, adeegyada technology-ga, adeegyo fara badan ayaa iminka dunida ka soo baxa oo u baahan tahay Soomaaliland inay la jaanqaado. Arrinka kalena hoosta ka xariiqay waxa weeyaan ganacsiga dadka reer Soomaaliland xagga dhaqanka iyo diinta kama eegaan, waxyaalo badan oo ka xaaraana oo aad iyo aad ganacsiga dunida laga mamnuucay ayaa dalkeena lagu normal practice-ka oo si caadiya loo isticmaala. Tusaale ahaan, dukaan yar baad furanaysaa. Marka dukaanka yar furatay, diiniyan waxaa diintu ina amartay iyo dhaqanka caalamkuba ku amraya ama kugu dhiirigelinaya inaad ganacsigaaga yare soo barbaaraya la ilaaliyo, oo bulshadu kula ilaaliso, oo dowladdu kula ilaaliso, oo hantiilayaasha waaweyn ay kula ilaaliyaan. Halkan waxaa ka jira xasano ganacsatadii, maadaama xeerar badan oo lagu xakameeya ayna jirin, waxaa kamid a dukaanka yar baa lagu duulaya. Ninka ganacsiga weyn ee libaaxa noqday ee buurta ah ayaa is oranaya, xasan baa kugu soo baxaya, xasan hantidiisa yarka burburay. Dhaqanka noocaasi diiniyana waa xaaraan, ganacsigana wuxuu ku yahay maxay halis ayuu ku yahay. Marka pricekan lagu dagaalamayo qiima dhimista ah ee la rabo in xasan suuqa laga saaro, horta dhaqan ahaanna waa mamnuuc, diin ahaanna waa mamnuuc, dunidana waa ka mamnuuc. Shuruucdaana waxaa fulin kara dowladdii ilaalin lahayd xuquuqda ismo xuquuqda ganacsiga yar ee ganacsatada way ka qaban lahayd nibiriga weyn marka badda ku jiro. Dabcan wuxuu cunaya maxaa la yidhahdaa kalluunka yarar buu cunaa. Marka waxaan u baahan nahay ganacsatadeena waaweyna korta inayna kalluunka yara soo kobcaya ayna la qeyn. Marka ganacsigii in shuruuc lagu ilaaliyo xasano mayna muhiim ahayn. Waxaad ka warantaa marka kolley marka laga hadlayo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ganacsigiisu waa badan, ganacsiga dalka maanta su-aashaasina su-aal aad iyo aad muhiima weeyaan. Dabcan Somaliland ilaahay wuxuu nagu abuuray dhul aad iyo aad ganacsiga laga abuuri karo oo aad iyo aad looga faa'iidaysan karo.
حسنا واحد كنا لجيس كأفريقيا ماشي مارينكا جد كان يروح هانجري مارينكا إثيوبيا كأنك على ميربوس كحرة تذكرنا كنا نروح بدنك لغو مع لغو قيحة إني سومالي دتاي تد إنتربونيرسا أو بيزنس كأذي هذا هو مسكح فرد مركب بيزنس كان يقوده هان واحد مودا كوبي عيسو إنه قيبها قاركودنا أدوك كوبي ميلها قاركودنا عنو كوبين مركب بيزنس كقوده هان فورمال كأه بقول كيبا الشن ميلها سأيا لغو قياسة دل كينا وشركة لها يجنع سيواوين قول كيبا الشن يستقاشن بيزنس كين هو انفورمال منو كبعين منو هنا قادم مركب حسن وحلو ده هيا هاي إنه حبكة تردشن كأه دقن كيني أول هرو إي دوري كأه هيدا ألاف عند نقاط نو أي نو مدح ده إيه ونف بلو كده بدلن كده حبكي أم بينو سيارة عصرينة وحنو باهم هاي حبكة دون حبكة عالم كمان تبسنس يرا أولا أو أح هرر بدن ببسنس كسوة مروح وكسوة بلا مي كعانكي ماركتاي ماركي وغرزة بيرا هلا بير كري وشديبا كحيقي وحال سوق قاري اندستري ريفولوشن كي حتى وحلا مريا كنعسيقا قيبها وهم مهم سنو أح سيرفيس اندستريقا حتى نقطة بسنس يرا الحديدة بانانكا انشورنسكا أنا ما هسنو باهم هاي إيه وشلها إن ندل كنا كديري كنو أو إنفورمال بيزنس كان ير إدوكان ندا أنا نكوب إنه نوع أو كنو سينو أدون كلوا شارب. ما حس الله مسلو ديري كل كري خير أما الله مر كري ما كا أنا ما هسي كان عصي ورشدي هو خليه. أنا سنو هربك وش هاي كان عصي كدل كنا كتشيرة حسنو بقول كيس أنا أودن بيسبا حب قراءة بنو كان عصني حب كاسوح وها إنتي متي بذاتك إني إنه شوان سوق عنو كدي من شوان كاسي دلالنا أي نسيج نام إثيوبيا أما ده كيان بلقيه حتى عالم كو سيستم كاسي وسيستم لجسي كتبيه وواحد أكسي كوفيد 19 مركو دعي وحد يعي كرا إما كان دعي بتحرم ظروف أيونو كان شوية دلكينه وحنو بهنا حسن وسام هربوا وشجع إن الأوجد منه حبكي أي نو كناسي دلكين دحيسة هو أبور لهين ورشده هو أبور لهين ورشده نوح وبهين إنفستمنت تقالي وبهين baqalaha sina waxa looga baahay ganacsatadu inay habkan kali kali da ee garab hartada inay ka baxaan oo shuraaka noqdaan oo investment ka inta la balaariyo oo weelkeeda la sameeyo hadda marka lacag fiican la helo kadibna warshado investment noocaas la sameeyo imika joogayada nooga imanaya Taiwan iyo Thailand iyo China waxaan aaminsanahay in beereheena wadanka dhexdiisa wax badan ku abuuri karno ma andow waxaan arkay su'aal ahaan waaragtay xasan oo wax dhaqan ka yinu lahayn oo aha saloolka oo waligeen bay markan carruurta ahayn iskuulada marka break lagu jiro la cun jiro dukaanada yar laga iibsan jiray ama shumburadi ayaad waxaad arkaysaa iyadoo laga keenay Argentina marka fikirteeda tira Argentina ayaa laga keenay loos de waxa ku tusaysa ummad aha wax qabsan leenahay looska dalkeenu ka abuuri karna ama diwaan ku beeri karna warshado weyn abuuri karna laakiin warshadaha waxa conditiona marka ugu horeysa in la helo xeerarkii lagu dhigi lahaa warshadahaas waxa iyaduna muhiim ah investment iyo dhaqaale in la abuuro oo dadku isku tagaan oo shirkad ahaan abuuraan xirfadii baa iyaduna meesha xasan ku jirta oo wax laga yaabaa dadkeenu inay xirfad ahaan u diyaar ahayn inay warshada kiciyaan marka waxaan u baahanahay xirfadaha adduunka waa la soo kala qaataa oo waa la soo kala maaragtay ee sidii neefka baa inuu u dhoofinayo ayaynu ku u heli karnaa qof noogu soo dhoofa halkan oo warshadahayna kiciya marka طبعاً وحنو باهنا هاي سكيل كي يا قونتي يا حرفتي بقالي بنو باهنا شروعي بنو باهنا إيو ماينسات كتوقم يمسوا حويا إن مسكحة دل كينا يدد كينا لبدل أولا تصو إنا وحقب سن كران ورشيدة نسمعين كران كان عسيقان بدل كران كان عسيقان تراديشن كأهي وخوري أدوك نو كسيو كتبا يا حلو روكر يا إن رماها سال سوشي تودن أقبضاها الغيابة إنا هو يستهجان مرحا أقبضاها سي محطوس للكرسة أنت كنهانتي أقبضاها ganacsigeen hortaagan maanta waa caqabad aad iyo aad u badan waa caqabad waaweyn ba jira caqabaduna way sii kala badan yihiin ta ugu weyn ee maanta ganacsigeen hortaagan waxaan oran karnaa waa caqabad sharci waxaan u baahanahay dalkeena inaanu diyaarino sidii ganacsi loo abuuri lahaa in shuruucdii lagu maareyn lahaa ee kala xadeyn lahayd bisnisyada la sameeyo waxaad arkaysaa waxyaalaha arkaysaa waxa kamid ah nin taajir oo soo dejinaya alaab walaabta marku soo dejiyo halkii laga la wareegi lahaa barbara ee uu noqon lahaa isaga wholesalerki oo intaas oo qofna ka sii faa'iideysan lahaa inuu isagu noqonayo qofka ilaa ay qofki ugu dambeeyo adiga xasano raba inaad koob shaah aad ku keenaya marka waxaan u baahanahay nidaamkii kala xadin lahaa ee adigana xuduud ku sameyn lahaa isaga xuduud u sameyn lahaa si uu qofkasta u faa'iido taas waa xagga sharciga
arrinka kale inuu baahanay waxa weeyaan culture keenu dhibaato ku haya business ka habka in business ku fahansanahay bulsho ahaan iyo habka dunidu u fahansatay aad bay kala duwan yihiin marka waxaan u baahanahay inaynu maskaxdeena tuujino beddelnana habkii hore tradition ka ahaayee aan ku lahaa waxa weeyaan jawaan baynu ka keenaynaa wadanada dibadda inaan ka fikirno inay dalkeena dhexdiisa jawaanka laftigiisa aan ka abuuri karno arrinka kale caqabada kale ee weyn ee taala waxa weeye caqabad la xidhiidha xagga finance markaad ganacsi abuuraysid ta ugu muhiimsan waxa weeye xasanow inaad dhaqaale haysatid fikradda markaad keentid ee keentid ma garanaysaa khibraddii iyo wixii la timaadeen iyo inaad dhaqaajiso waxaad u baahan tahay jinka in aad batroolka ku shubtid dhaqaale muhiima dhaqaalihiina dalkeenu waa dal yar oo soo koraya dadkeenuna dad isku tashado oo iskaashado maaha waxaan markaa u baahannahay inaan shirkada abuurno oo lacagta adiga jeebada kugu jirta ee tayada ugu jirta intaan isku darno aynu markaa dhaqaale weyn markaynu abuurno warshadii ama wixii aynu rabno inaan ganacsi abuurno dhaqaalahaas waa muhiim arriga kale muhiimka aan kugu celiya access to finance bay ilaahda waxa weeye qofku inuu maalka meeshii uu kasoo qaadan lahaa inuu heli karo markaa bangiyada oo kale halkaas ayay kasoo gelayaano bangiyadu maadaama yihiin kuwii u kala dhexeeyey qofkii lacagtiisa la rabay inuu meel loogu xiftiyo iyo qofkii rabay inuu fikrad keena ee rabay investment ama in la maalgeliyo bangigiibaa isna meeshaa soo galay markaa bunuugiteena aynu haysano ee waddanka ka jira xasano si ogsoonta waa bangiya kooban dadkeenuna isticmaalkiisa aada uma isticmaalaan marka waxaan u baahanay bangiyadana in aada loo isticmaalo si ay hantida bangiyadu u kobocdo iyaguna ay awood u helaan inay adiga oo kale oo rabay investment iyo anigoo kale oo rabay in layna maalgeliyo in markaas layna maalgeliyo marka caqabada maalgashiguna waa meesha mid ku jirta ta ugu dambeysa aan kaga bixilaa waxa weyaan waxayna hortaagan xagga iskilka warshadaha dadka abuura xirfadii dadka warshadaha abuura marka ninka dib u wareysatid waxay ku leeyihiin dalkaba shaqo la-aan ma taale waxa taala xirfad xumo marka mararka qaarkood waxaad arkaysaa hargeysa dad hindiya dad bakistaaniya dad yemaniya oo ka shaqaysanaya dadkeenina ay shaqo la-aan ka cabanayaan marka meeshaana waxaa ku jirta xirfad xumo oo aynu u baahannahay inaynu kala shaqeyno wasaaradda waxbarashada sidoo kale aynu kala shaqeyno hay-adaha waxbarashada jaamacadaha oo kale in xirfad cusub ay u abuuri karaan si dadkii loogu diyaarin karo inay shaqaalihii heli karaan marka warshada abuurta waxaad horey ku sheegtay in ganacsigu uu noqday ganacsiga soomaaliya marka la hadlay qaar kobcay iyo qaar aan kobcin marka aad ay kala qaadaya bal waa kuwee kuwa kobcay iyo kuwaan kobcin run ahaantii waxaan odhan karnaa qaybta surfaceka tusaale ahaan telecommunicationka businesskeena telecommunicationka geeska africa waa laynagu majeerta isgaarsiinta waxaa la leeyahay africa meelaha ugu horumarsan ayay somalilan ku jirtaa xagga internetka xagga telecommunicationka xagga technologyga arrimahaas aada iyo aada baynu uga kabocnay laakiin dhinaca aynu u baahannahay inaynu xooga saarnaa waxa weeyaan xaggii warshadaha ayaynu ka gaabinay taasna sidaan hore kugu sheegay waxa loo baahayay wasaaradda warshadaha iyo maalgashigu inay dhiirigeliso number one oo shuruucdiina samayso dadkeenana fikirkoodii hore ahaa inay hal shay kasoo qaadaan dibida inay bedelaan markaad warshada abuurtina xasana waxaa imaanaysaa shaqaalihii dalkaa uu ka imanayaa waxaa imaanaysaa alaabtii aad halkan ku samaysay made in somaliland markaad u bixisid dibadii baad u dhoofin kartaa ganacsigaagii ahaa 4 million ee hargeysa awal hore inaad raadsatid ama dadka somaliland 4 million ama intan etoobiya ganacsigaagii wuxuu gaarayaa dunida oo adiga laftigaaga markaad samaysid warshad tuunada ah dee dibaddaad u dhoofinaysaa adduunka o dhan baad gaarsiinaysaa markaad warshad nooc kalaa samaysid meelo badan oo africa baad gaarsiin karaa marka waxaan u baahanay qaybtan alaabooyinkan dibadda laynooga keenayo inaynu warshadayno hadda waxaa inoo soo socdaa ood ka waraysaa berbera corridor iyo berbera port waxaa la samaynaya free zone-nada adduunyada suuqa xortaa suuqa xortaa waxaa adduunyada lagu sameeyaa mararka qaarkood in badanna lagu sameeya alaabooyin kala duwan dunida ka jira barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa iska kaashaday ururka bangiyadu ay gaarka u leeyihiin ee SLBA iyo radio Hargeysa. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo barnaamijka dhigiisa intaan ku kulmino dhammaanti waxaan idinka tegnaa tan iyo intaan ku kulmin barnaamijka dhigiisa sida ayuu nabadgelyo. Nolosheenu ku dhisan tahay.